marka filmku wuxuu ku saabsan yahay saddex actor aan hubaysnayn daartu magacyadan sheega ya Saif Cali Khan iyo Usbuuka ka kala ma aqaan laakiin saddexda waa heli kartid macna saddexda nimba macna si kambin marka haddana waa gudoomi waa daawan kartaa waa dib u baari kartaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu akhyaarta sharafta lama ka soo joogtaan soo dhawaada adduunkan inta aad joogto waxaad la yaabto maalin boo arkaysaa ka waran from muaddin weliba imaam khatiib tu tuugnimo iyo jeebsiib waa qiso argagax leh taasi oo mataqanaay maalmahan aada uga taagnayd magaalada muqdisho cabdilatiif ninka isku magacaaba haddana magac kale yeeshay kulley dhowr magac hadda ayaa loo sheegayaa oo maalin dhaweyd lasoo qabtay isaga oo dhac ka geysanayo ama u geysanayo gabdho soomaaliyeed magaalada muqdisho dhacdooyinkii u dambeeyey ninkaasi lagala kulmayba waxay ahayd in maalinkii u dambeysay maxkamadeyntiisii intaan la xukumin ka hor in halkaasi iskugu imaadeen lixdan dumar ah ama lixdan gabdhood weliba kuwa la qabo ay u badan yihiin uu sheegay in intoodaba mataqaanaa si farsamaysan uu uga qaatay taleefanadooda dhacdadan maalowdu ka sheekeeyey inkastoo isaga uu yidhi aniga waxaan kirsanahay waxaa weeye waa 30 laakiin inta kale waa wax lagu dardaray aniga mataqaanaaye mas-uul kamihi kamana dhicin 30-kaasna haddii mataqaanaaye loo baahdo xoolahooda waan u celinayaa laakiinse wuxuu dhanba maanta markii maxkamadda dib loo keenay la xukumay ayuu mataqaanaaye u fashilay oo uu sheegay wuxuu yidhi aniga waxaan ahaa nin reer muqdisho ahaa inta ka tegay tagaxeryaha qaxootiga ku waxbartay weliba qaybta diiniga bartay kadibna u wareegay magaalada Garissa jaamacadna ka bilaabay halkaasina aan dadka aan ku barayay tarbiyada diinta islaamka anigoo madrasa macalinka ah kadibna noqday khatiib iyo muadin imaam intaba waa soo maray madrasadan mataqaanaaye caruurta mataqaana uu baryayay tarbiyada islaamka muddo kadib meeshii waa kasoo tegay kadib markii mataqaanaaye dad asaga ee xiriir ay lahaayeen lagu tuhmay ama loo qabtay inay yihiin shabaab dalka Kenya kadibna uu ku noqday magaalada Muqdisho halkaasi markii uu tegayna xafada dharkeenle uu ka bilaabay in uu ka noqdo macalin halkaasina uu ku lahaa malcaamad ama dugsi amaba madrasa weyn oo ardayda u wax ku baray laakiinse waxa uu yiri habeenmaga waxaan daawaday filin hindi ah kaasi oo jirayeen 4-3 atoore kuwaasi oo iyagoo hubaysneen wax hub aan wadin haddana mataqaana dowladda baad ka qaadanay dadkana dhacay waxaan ku fikray buu dhahay marka anigana in arintaasi aan matalo oon sameeyo anigoo hubaysneen in haddana dadka aan saan doono aan uga qaato u dhaco kolley shaydaan baa duufsaday ninkii dhannaa tarbiya islaamka dadka barayay in maanta isaga uu noqday qofkii mataqaanaa wixii dadka uu oga degayay sameynayo kadib waxaa uu guda galay marka in uu sameeyo dhac in uu geysto gabdhaha laakiinse dhaca uu geysanayay yaa waxa uu noqday dhac farsamaysan waxa uu ku leeyahay qofa waxaan leeyahay soo gal lifti baan ku siinayaa gaariga ama lifti isii buu leeyahay kadib markii aan sii soconno yaa uu qof saa iga baxo yaa waxaan leeyahay walaal taleefankaada ii dhiib qofa mataqaana ka wacanayaay hadduu ii dhiibana aniga waan dhaqaajinaya gaari waan ka soconayaa iimana soo gaaray waxyaabaha la yaab kale ninkaasi uu sheegay ayaa mataqaana waxaa ka mid ahaa oo kale wuxuu leeyahay gabar walaashaybaa waxay jirtaa dibadda waxayna adiga ayaa isku joog aad tihiin waxaan doonayaa dhar inaan u gado kaale carwadan aan dhar uga gade aan ku jimay igu caawi gabadhii haddii ay ka aqbasho carwadii ay tagaan dharkiina uu ku jimayo intay gabadhii ay waday dharka isku jimayntiisii isaguna wuxuu sii qaadanayaa boorsadeedii ay ku jireen telefoon dahab iyo wixii mataqaana dokumentaka uu jiray waa la tagaya wuu ka sheekay wuu yiri taa iyada lafteeda waa sameeyey oo way iga dhacday iyo waxyaabo kale oo fara badan halkan aan lagu soo koobi karin buu mataqaanaa yuu ka sheekeeyey ilaahay ceebaha astro haddaad maqashay ilaahay ceebaha astro meesha iyada ceeb ma astro la yihaha soomaalida balse nabigu wuxuu ku ducaysan jiray allahuma star cawraatina wa amin rawcaatina ilaahay cawradaanaga astro ninkii dhannaa ee dadka islaamka baraya diintii islaamka in maanta isagii mataqaanaa uu ku dhaqmay falalka iyaga waa wax islaamka sumcad xumo soo jeeday bal hadalkayaa idinku dheereynine
hal iyo labo aan ka qaadano codka khatiibka imaamka tuuga isku bedelay. Marka filinku wuxuu ku saabsan yahay saddexda toor aan hubaysnayn. Daarta magacyadan sheega ya seef calaqaan iyo usbuuka ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba, macnaha si kambin marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa. Jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay aniga ii qoran oo meelna igu yaal. Haddii qof biniaadan igu sheegta inaan sii diyaar aan wax maya, qofkii socdo dee qofki inuu socdo inaan weydiiyo macnaha meeshaas meesha uu socdo xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad. Markaas kabacdi marka qofki anoon dhib u geysan hubna aan ula soo bixin inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu dhiyo, marka aan gaariga dhaqaajiyo, qaar waxaa jira oo hoteela ah, maya dadaan isbarano isballaminay, oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno telefoonkii dib qofkii inaan dhaho ama qof aan ka waco ma kadibna aan saas uga tago. Okay, iyo carwo macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gado kale, in aan dadkiis la tagno qofki marka inuu dhar isku cabiro dharki uu gashto, kabacad marki intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada, oo qofku markuu dhar gashanayo uu isku fiiriyo. Marka qofki inuu seeskiisi cabirkiisi yahay dharka suu iskugu fiiriyo daraaddeed, markuu gudaha galo marka aan alaabtii wuxuu ii diibin aan tartiib aan kala tago. Shalmaan daraad wiilkan horta wada caadi isku barane, markaa isku barane labo maalidoo kasoo wareegato caad mobaelkii soo wacay, wuxuu dhahay intee joogtaa. Kadib waxaa dhahay aroosaa joogaa meel, waxaa joogaa bulxuwe xala seexda adhay. Kadib wuxuu dhahay dhib ma lahan anaa kusoo doonaayo. Kadib waa dhahay anaa isoo doon gabir saaxibaana iskula socono idaa soo doonaysa xalay aqadka kaark istoriga sabar. Intaas haddii aynu uga soo laabanno hadalladiisi, kolley ninkasta waxba uga baxay, ninkasta waxba uga baxay halka iyada ah. Kolley ninka asaga ah, nin hadda maanta haddaad aragto suuraddiisana aada rumaysanaysa in uu tuug uu yahay ma ah, balse waa qof ay haybad iyo ka muuqato qof mataqana ama xildhibaan ama madaxweyne ama nin weyn oo sheekh ah aada u malaynaysa wey, laakiinse u dhaqmaya hab ka duwan qaabkii mataqana uu u suuraysnaa. Ilaahay adduunya kharaba ha naasto. Daawadayaal, intaasaan kusoo kowaya barnaamijkan, intaan barnaamijkan kan xukulmina nabadiino.